weero maalam shukriya xamara injeed ku darabka iidin hadhowtumee kingade xamara injeede xamara injeed isbuuyaalkoo maqanaade dalabka walaal aan horta xamar hoo may ku dalbadaasee warbada han iyo oo jar war ha kooba maw male haya laakiin madan ha keenka koob koobo magaarka ee kow dhab haya furunto sarwaalku finaanido jaakado yahangaas waan iidi dhato mee fay shukriya oo deersada helway ku yaaba midaasa dhato helaas jecel rageys ah maroy ka sheegay isku ilaaliy kow dha tiidee kale may kuula dardaarimay ha ayaa dhallinyaro badan ruugdaa mar kii oo ila sugugurow iyo kii oo dareerka i fiiro ardada qumanaata le aan su-aada qunyar socod isku haawo lankii oo abaaseeta ii keen lakoy abwan weerow le dhebesiyooba jabeeb abwan weerow le raasa kiri yoo artimaar walakii dhawaa adeer amni duyarahata oo adahabaaweerow ad weerow le isku dhebeed ruuhaqaan lan wiilbakasayhin ku obsaan lukuyaaba saasa kee dhaafa tiidee kalen hood hanagad anhaanle waga qariyakore aan isguursino fade hood hanagad maay madeern iyo sheekadii iyagu dawili guur madeernaan ma guurka matraka alaad madeerna meleebe way aalay haanku badan guur ma ahan hood hanagada isguursaan madeerna walaan meter ma ah dheerar ma ah hilibna ma ah guurku ma faas waa yaay madeerna nagada guur madeerna warataha ilkii deegnaan oo ki dhe guur deerti inteed deerti aniga tusay golaaw lay bes amaawren madde hanagada isguursaan iid buu ma iidana raaseeda haa baad duliidna waa isguursid kor aari ma aadi ma kaasa dadka irinka ama koraana eh faaliyat ma iskaraami hamar ma daasiyat inta ka degde fadaayt hotel hotel ah ma hotel ka degaas wasiir etamay ma wasiir da hotel ka degay saasa dhigi hamar lan ka sa wasiir hotel ka degay ani ani lan ani taleefan lan kin ka dare oo meel itki dujo ma taleefan ku sadan oo jecel sii weeraahay jecel yaraan kugu galay adoo ildheer kaa tegi meelankii la hadal sii fadaay ibra ayaa la hadalaasa meel araa-usa idiisa kidegaasa lankaasay lan orkestoo may buu aha laakiin haddana ibra isku nasiibsaan sagaalana hadalaha wadaay key la hadala ani la hadala an sheega taleefon andare may laha shukriya kin kuhaysa arita yeedahay dhawaala ma hotelka degaasa may wasiira ata may baadiyo waranba niyo warta aritii dumaaradahaytii yaa hadareerta kow dhe bedhaantii hadareerta hamarahan jeeda kastay dumaaladaha hadareerta keeni kin wa markuu meele fade hotelka degee lata inaan hotelka degoona man ogoli hadhowaay toobyo meele faday miyeta deganaato le fade ad markuu aan may fade yeedaha dhowaayto idiciido idiitaa geesko qolko in weydiido fade yaaba maalmo koobon le meelaha roogaysa ha dhallinyaran in ku aragne fadean aritundi in ku arag kidheegahaytiyaba qolka le ku bahaas meeliyeeda faaasi hakunagadaas golka ley bes laakiin marmarko musqulun baas bes meel kalama dhe biigahayd hotel hotel i oo dhaafaan ma iskaabuleet haddan iskaabulno gibir iskaabulela korays iskaabuleeta gibir iskaabulela korays hadda iskaabuleeta mudeerna iskaabulnamadba bismillah adoo guur ma deerna iskaabul ma deerna adoo inta deerti waayay.